iyadoo maanta dunida muslimka looga dareeray tukashada labada dhacdood ee salaada ciid al-adxada ayaa waxaa sidaasi si lamida dadweynaha magaalada ceyrigaabo waxay saaka labada dhacdood ee salaada ciid al-adxada ku oogeen garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo waxaana tukashada salaada shacabka kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan salaada ciid al-adxada kadibna waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada ceyrigaabo saddexda cashaa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrillah waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso maxa weeye lama soomi karo waa maalmo aanu soonku badhaanayn ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiida iyo tahliisha la badinayo weeye waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam yowmu carafa maalinta yowmu carafa la yidhaahdo wa yowmu naxr iyo maalinta gowraca ee maanta iyo waa ayaamu tashriiqi iyo ayaamaha tashriiqa ehelba waradka ciiduna weeye ciidkayaga weeye ahlulislaami haddaan islaamka nahay waa ciidka aanu ciidno waa ciidkan ilaahay ugu dhowaanayno waa ka allah noo jideeyey subxaanahu wa tacaala saasuu nebigu leeyahay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina bulshada reer ceyrigaabo fariimo kala duwan u diray maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan innagana inuu ku danoonno ku dambi dhaafo bal ilaahay wajishanayno ilaahu noo dambi dhaafo ilaahu noo dambi dhaafso nagu dar ilaahay rabbigay waxaanu kaa baryaynaa inaad noo dambi dhaafsaa marlabaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer ceyrigaabo iyo ummadda reer sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leenahay ilaahay dembigeenna ha dhaafo ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan ku heshinayaa waa maqlayseen culimmada culimmadii halka ka hadlaysay waa maqlayseen jimco walba masaajidaday ka hadlaan dhegu maynu dhigno garan maynu waxay nahaya allah inoo saaraanu leenahay arrintaa culimmadu ka hadlaysay ee dhaqan xumada ah ee fasahaadka ah ee mukhadaraadka ah ee balaysteshanka ah ee dhibaatooyinka ah ee jira ciidamada qaranku ciidamada dhammaantoodba qalabka sidaa gacantay ku hayaan mar labaadna waa isku noqonaynaa mar saddexaadna waa isku noqonaynaa balaysteshanada bahalaa la yidhaahdo haddaanu nahay golaha deegaanka waqti hore ayaanu mamnuuqnay waa mamnuuqnay waanu xidhnay ciidamadu waa ku wareereen mini waliba waa furtay annaga mamnuuci bay noogu qoran yihiin balay steeshan sharciga aanu ogolahay ma jiro dhammaan gacantaanu u taagnay waanu isla ogolaalnay imigrasiyadigu mamnuuc u yahay qaar baa ii mooyii larsaa kaleba ma hayno ilaahay arsaa ku doontaanu ku nidhi way diideen iminkana waxa weeye waa la xidhayaa waa lagu noqonayaa ciidamada qalabka sidana waxaanu leenahay baalka waanu mamnuucnay waxaan rajaynaynaa salaabo ka qaadaan muslimiinta kullun dhammaan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waa ciid al-idxo waxa weeye waa ciid idil dembi dhaafka ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba ilaahay loo gargaaro dembigeenna ha dhaafo aad baynu ku soo taabnay ilaahay dembigeenna ha dhaafo beerkeenna burcad ilaahay isu mariyo dhammaanteen ilaahay gacmaha aynu isqabsano reer sanaag wax kale odhan maayo anigu waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan war reer sanaag aynu wax ku dooranno oo reer sanaag aynu gacmaha isu qabsanno oo aynu reer sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno nabadgelyadu waa wax aama waa wax aynu aad ugu baahannahay war reer sanaagow aynu reer sanaag ahaan ku tashanno reer sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatada ah markaasi wax tari karaan mar kaleo ay wax tari karaan ma jirto si kastaba haatee waxaa saaka sidaasi si lamida looga ciiday deegaanada ku xeeran magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceyrigaabo cabdiraxmaan axmed ilsar star t v magaalada ceyrigaabo